لين بريكس على وقلا عن كور هذا ده أنا نقول قارئ كتير عبد الناصرو إنك شعب كه قارئ نقول هذا الصباحي تانجي أو لقيا هاي سيدا وسلك هاي دول تاجي رجوا هاتو صوت شبو أو عيدن كصوت شبو أم صوت دعامو لما عليه قلنا سيدا مركه هالك كارتري لقوا كلاي برعو ما أنت خلط بين نقط وحلي هو قرشاه نجح ماضي نكينا وارد أنت ويجيرا تبتن ريركي كلكي تبتن واحد وراه ده تين بدن بدي ألك سوتشرتي مركه ده يدنا موجي ندي كواردي ده كاري جي يكو تبي كاري أنا نقول سارة تيجس كا ما أنت ما لنا نسحتش بني أو آدي آد أنا سلنا هاي ما أنت برعو توبلي soo wada qayb kale oo kamid ah barnaamijkeena way joog waxay la joogay maxamuud xasan salaaban iyo way joog qaybti afraad sabo parkiso hiloobe hadalo oo galbeed yidi sidoo kale de dagaal gacmaha la soo tagay aan maray toob bolwar ana hadii aad abd nasro halkaas ay noo maraysay waxaan maraynay galabti ugu dambeysay magaalada adbeen mareen ha iyadoo gaadhigu rag baan ku saarnayn waan u koori sagaal nin baan filayay inaan imi ka ahayn ragimka waxaan ka sii xasuustaa khadir sidiyo ilaahay oo naxristay oo gaariga waday beebega xuseen oo darawalkiisa labaad ahaa bashiir ismaan aadan oo bashiir qirqir leh oo imi ka barac jooga oo geerish ku haysta oo ridayay abdushiikh nin looran jiray dhaqtar ahaa neers ahaa nin looran jiray carablow oo gabadha ku soo arkay cali indho waan isaga caawaan wax wara ka haynin iyo inankii noogu yara oo Adnan Muuse loo jiray Adnan Muuse leeyahay oo nool yahay imka gibil reeg gibil weyn walaal soo sheegay Adnan oo Muuse leeyahay inanka yar 12 jir meelaha sideed isfahay waan nala socday bebeegu ku xan jiray ninka yar ajeebnimadiisa marka bebeegu wuxuu leeyahay kursi la dalaco kor loo qaado oo qorto marka inaha laga soo baxo gaadhiga mar marna hoos baa loo galaayo waxa la soo saaraa daboolka sare marka markuu talaco xagga sare geeyo brake iyo crash kuna agaal la gaarin markuu hoos u dhigana xagga aragtida ayuu indhihi yar yar ay loogu tala galay bebeg wax leeyahay indheerade maraade yar yaro loogu tala galay debil proof oo aan disaster karin taana ma gaado marka marmar bu gaari soo kaxay markuu soo kaxayabo ayuu gaari waa brake تتن درون أن قواري ده ديجن تري أيوة فك ساوق نفطة برعدنا سال لا مش يا ودي بالك بريك بن قارو هاي بركة نيربوها ما أنت نادي والله يا بقبيلي بيشوجا و وقبيلي بيشوجا بالي يقولي ما أنت لو تمان عرق لكنك كنو جو يرابوها سيرون تيا and وحن كلام حسوستا نك لورين تري إسماعيل جود لا ينحرسته تابركن ونسيه بوحوها MPP-ga steetanin ee laba daaqad ka digiso ee mid qoriga 7ka dusha ku haysto halka dambe la fadhiyo mid qoriga akeega inta kalama de gaariga iyo ay iyo maxay tahay iyo dime qoriga een bronka ay qabilsiin ay waxa jira gawaadhida markaan aragno meel gaari suuq ama maraayo ama gaari maxay tahay een shilki maraayo ama gawaadhida aan أنت أنا حياتي تانجي جي وحلا ميت كان هاي ونكويري تشري بقارك كسي دين تشر وأنا بنان تي بنان كوارك تاني مكوا ديلو لول كيم كوريني وسيدي سي بنان كانوا كتير قالوا مني دوا كاو تشالة مشروع بيرن محيطه إلا مقالة عد إلا يو كلابيت إلا يو حق المحيطه بولي لفت بقر بنان وين دوا تنكسوي
marka banaanka gaariga markuu gaariga aanu aragno waan ku sii dinjir marka maxaan ku tabarnay markuu gaarigu sida beebeeg markuu socdo xabada lagu soo rido ama hoos bay galisa ama korba u dalan kacaysa tawreedkaasi ka guysay qoriga kaaga dhacday mooyeen inta badan lagama yaabo inay kugu dhacdo wax ku yeesho dabta waxaan sameyn jiray 7 sidoo saugu wariyay afka markuu saugu dhawayay saugu dad bitir dadan 7 ka lagu toogan jiray ninkii 7 xagga dambe la fadhiyay ayaa ku dhufin jiray gaarigi marka tababaradii aanu qabnay bay ahaayeen aanu ka baranay ninka Ismaaciil loon jiray guudo markii dambe sidoo baa lagu dagaalamay jiray beebeyadayadi aan kalabta marka halka gool baan kala soo noqonayo waxba nalama yeelin anaga waxba dhibaato nin baan naga dhintay ninkii qaaday dhaawacay ahayna loon jiray aan ku sheegay ayaa galabta aniga keeriyooday ilaa aan xaristay dabatana waan soo baxnay markii gabalkii noo dhacay gaarigii si kaawiga ahaa taayirka waan ku shanay baytariga waan hagaajisanay dabatana xeradii aanu ka soo kacnay inagu soo weerareen hadee markaan anigu dib u warinay ee wajahalan kusoo noqonay oo wajahala barta hadda bankiga Itoobiyaad ku dhisay qarka maxay tooyeen toga soo maadare bartaasaan digin har yar baa ahaan jirtay oo iyo halka iminka xashiishka lagu qodayo bartaasaan digin jir dabeetana waxaan habeenkii halkii baan isaga weynay nin baan soo qabanay marka nin baan kasoo qabanay aanu gacanta kusoo dhiinay nool wuxuudii kalena dee bismillah iska kala calaf qaadnay waa soo noqonay xeradaydii baanu dib u soo degnay waanu naalay adigu muddo waxoogaay baan halkii aanu deganin dabeetana anigu markaasaan soo galabtii dambe aanu u baxnay geed balaado markaana maraynay geed balaad iyo meesha dhexdeeda annagoo geed balaad iskaga socona oo xeradii geed balaad aanu qabsanay xaggeedii qabanay oo soo yar kormeerayna ayuu beebeegu meel guda nagula dhacay oo xoog beebeeguna sprinuu leeyay moogta saasuu boodboodaayo mar qura ma fadhiisto inaad dee imika aragteen beebeeyo kolley dhedhin maydiyo waa maraane saasuu boodboodaa markuu weliba meelaha dee kadhadaha maraayo waa sprin dabeetana dushaa saraan saarnaayo dabeetana wuu ii tuuro halkanaan ku yar dhuftay korkii wiila booday ayaan tawreedka qoriga gacantii aan berigii dhaawac ka ahaa ayuu igaga dhacay dabeetana gacantii bay kaartay oo way dilaacdayba halkii afka ay kulahayd bay dilaacday markay dilaacday habeenkii kaar baan seexan waayo sow waxaa jira lafo aan ku bogsan lafuu kuma dhex bogsadaan waa khibradaanu baranay berigaas oo dees ficaanan ogaade laftu kuma dhex bogsato hadday labada madaxba ka go'antay jirka kuma dhex bogsato ciiddu xitaa kuma dhex bogsato xabad way ku dhex bogsataa laakiin waxaan maaragtay lafaha iyo waxaas weligaa jirka ay ku dhex bogsan mayn hadday jaban tahay oo dhex taalo way dilaacaysaa soo laf baa ku jirta bixiya meesha dabeetana laftii bixidaayd baaba afka la soo muuqatay dabeetana dib baa laysoo diray wax laysoo diray allay baday subax baa gaadh laysoo saray allay baday baa lay keenay allay baday markaan imi baan ayaa la yidhi allay baday farmasiigii baan sidi iskaga saaro ka saari kari maayo buu dhe xero dhaawacdii iyo dhakhaatiirtii halkay joogtay oo balasiya dee raggii waaweynaaye axmedkaas axmed askari iyo raggaas la qabo markaa waan soo baxay xero dhaawacdii baan imi xero dhaawacdii markaan imi laftii waa layga soo saaray meeshii gud weyn bay noqotay muddo halkii laygu sidhay waan bogsaday markaan bogsaday baan aan la wareedhe maadaadba xaafadihiin soo egtid waa sagaashka horeamintiisii markaa oo ku noqotay dabadeed barigii iyo xaggii bal xaafadii kaman niyad jabin dhinacan oo waan jeclahay inaan sii joogay inaan dagaal kusii jiraba aad iyo aad baan aan niyad ugu hayaa laakiin dee waxaan soo ogaaday dee markii hore xaafadaha iyagii iyo reeri iyo waxba maan ogeyntii oo mabaan hayay kicin berigii hore laakiin waa yarayay kooxa waxaa bal xaafaddii ka soo noqo dabeetana maalintiiba sidii baan ku tegey waan tegey waxaan tegey magaalada lahay harta sheekha harta sheekhaan niman aan isku xaafadnahay nin aadan musayle la oran jiray gaadhi yaro sawulaha
إلهي نحرسته ونمن كلاو صاحب نوع يمكن اسمه فولتش بلا يمكن كتابشيله شقية يوعيل رهيش كورتين ينن لي لا عول محيته عول عبد اللي هاي عول عبد حيل اللي هاي نمن كاسانو يمين قرقي ينو يستمر كا يبوش كي يوحي يقولوا ما يستمر والله ناتلك دوان لضنا عادي بانا نمن كيف أنت تنقول ورب ماشي حافظي بان قبنا يير هير كيو إنا جنب بيد هذا إنه وأربعة بكون بعنا إنا جنب مركا شيء أنا وحيس كتشري تط وحباردو سكير تحمل بتشري ودمشق كمان دمعته ملت تشوجو دبات كمان دمعته يانو أبغى يقول فرح يانو ننقر ويسي إرسال سيسي وحيسي بستة وهرن جانو أصرع وأنا ميو تبارك ما سوقت مركا هبوراني حافظي دي الرير كي يدد كيبانو يمي دباتنا وايهي نن يعني ولا لا هاي بتشري لاون حدستو نكين ولا لا هينو نسكبا هينو نكين وادنت ويجيرا دباتنا ريركي كلي دباتنا حن ورايا ده تين بدن بدي أقول كسو شرتي مركا ده يدنا موهين تي وانيو هاي ده بلواتنا وابتيا ترى قدي ويسك قوم تي سناينو مالنو دبنا أيو يا مالنو yano dhimaanaya wala isku qoontay isnaanu ku isku kuma xisaabtamayn reer raga reera wada haysta maalo walba gurmad bay tagaano sagbad ba soo dhimata aan dabatana marka wasaga shaqeeyo ha reer iyo samee haa markaas aan dabatana reer samee adigu mid hawo qabse ha wasaga shaqeey dabatana mudday la lix bilood meelahaas ayaan reer ayaan iska joogaan meel la qaban adigu bariga ila dhowr operation ayaa ka dhacay een operation charale loodin jiray oo maxay tahay ragani ma ka karanayo ilaahay uu naxariistay ismaan shuuriyeeyo een ninkii loodin jiray oday een abdullahi walaadiyo ay ku dhinteen iyo hawlgal een meesha leeyahay waraabay ka dhacayo aadan saleban oo ku dhinteen ilaahay uu naxariistay een yasin uu in loon jiray bitoor ba ku dhinteen aadan dii ugu weyna markii hawlgalada ma raacin iska joogay waa halka gabadhii ha hafadii baa iska joogay magaalada ku dhow dhoqoshay ka xigta konfro leeyahay aan dhex ayan tikina 91 kiba la soo gaaray ba waa la soo gaaray markii way hayay halkaas aan dadana ka soo bilaabay 91 wax badan bay ku may qaadanay waxba way 91 2 days bay waayay oo operation kii noo xageed joogtay adigu waxba day waabay 2 days 2 days bay waayay oo operation kii ha operation xageed joogtay adigu anigu jooga magaalada aan dhex leeyahay ayaa baabuur baa la soo dir jiray dabatan waxa mar jiray magaalooyin koodan ilaa hawd bi soo mar jiray waxa loodin jiray weerar baa la qaadaya waa la baxaya hal diyaar garoob dadku iska wada ciidan buu ahaa hadda sanan ma qasho sanan waxa ku tirsanay dadweynaha magaalo kasta waxa ka imin jiray gurmad aan tiro lahayn iyo taakulo marka gaadhan soo maray waxa leeydi burca la galaya waa la baxaya annagu markaa hadda niman ciidan baan ahayno si gaar ah baan la hadlay nin salaaban salaacale leeyahay oo imkana ciidamada military kamida oo engineer ah oo taliya technicalana aha ayaa oo gaar wata abdi faarax nin leeyahay wado een imaam maxamed abdi ayeen nin leeyahay wado maxamed abdi ayeen leeyahay naxristay ayaa na soo maray markaa suudi quraan la galiya suudi erkiroba dabatana aniga iyo nin leeyahay oo abdi maxamed ismaaciil ab saaxib noo imkana burca joogo abd asa asayn leeyo oo imkana ah gudoomiye ku xigeenka sooyaal ayaan waarna maray ebro ebro tabatana labadeedu qoriyo booshkay waxay ma soo qaadanay waan soo lugaynay dhoqoshi magaalada 10 km bay u jirtaa 10 km baan soo lugaynay dhoqoshi baan dhoqoshi markaan waxaan ugu nimay xasan cali abukor oo ururinaya ragii iyo ciidankii kaari maalintii buraan soo galayna laga qabsan doono bagastri loorin jiray oo saleeban nin loorin jiray saleeban abdi nur fadhiyare saleeban dhagdhex lagu naanays jiray ilaahay naxariistay ayaa wada gaariga bagaasaha ayaanu isku gurnay oo fuula markaas uu naqaadi waay fiidkii adigu maqaaribti baan fuul gaariga baan naqaadi waay geed weyn bay dhoqshay leedo halkaa banaanka kaga yaala xurfada dhinaceeda geedkaas arag isugu tagay gaadhig baan fuulay una qaadi waayey dabatan xasan baa yidhi war gaadhi kale inoo doona dabatan gaadhi tiyagas oo na xariir guri leeyahay wado een oo qolayn ma faraxay garatay la oran jiray in ilaahay ma filayaa reer duud gaadhigaasna dabatan u yaranay
وانو فولي مكسالي شيدال كاير سيبل ليو حرم اي كتالي السلام تولي اضايو دي كايد كي شيدال كي يولي جرين ايانو تغني تيبانو كاكسور شواني كواليد بان فول وا ادوكو انتان ورورياك اني ساقال كي توبان كي بيكو دوات وطا نسيان سوامرني الكاسان سوامرني كي اتهام بانو عيدن كوكسوكان iyadu ciidankii baabuur saaray ayaan soo gaad oo la tareerayba warkii kiyuu guman dabada ka qabsanayo kolonyadii baabuurtay socotay xagga dambumaan ka galay ka waadida gaarigeeyga ugu dambeeyay gaarigaan anigu saaray teegaska maanta maalinnaan is xajibinay oo aad iyo aad aan islaanahay maanta burco labada kelin ka hore ayaa qabsanaysan bay halkaasan soo marnay markaan wada taar kale ilaaban la soo wareegney baliga dhoobane wadada imi kowad weyne alle ka soo gasho ayaan ka soo gal intaanan anaga gawaadhida iyadu deed kolonyo dheer ma tahay oo istaba socota gaarigayagii ugu dambeeyay markaan mooska marayno oo baabuur malaa gaarigii talisko keliya naga dambeeyo xasan cali bukur iyo xasan kayd iyo riyaal noocaas ayaa ciidankayagii ugu horreeyey oo soo dagaalamay oo baabu dhaawaciista oo soo jabay naga hor yimaadeenba marka ciidankaygu laba jidood buu ka galay oo qolana waxay ka gashay dhinaca in jibay u baydho dhinaca bariga martay qolana waxay ka gashay dhinaca maxay haytooyeen institute-ka halkaasay ka dhaadhacdood iyo tan qaybti police-ku halkaasay qabsatay ilaa qaybti police-ku way qabsadeen haddana ciidan indha deero xaggiis ka soo dhaqaaqay ayaa dhabar jabin ku sameeyey oo xagga koonfurta kaga yimi koonfur barida markaa ciidankaas ciidankii soo jabiyey deetana baabuurtii gaari kirambi saraayo rag odayaalaho ilaa naxariistay maantaan ciidaba ka noolay aadan ilweyn nin la odhan jiray iyo ilaa naxariistay in cabdilaah alikaar kiise cali guuleed qori kirambi oo gaariga saraaba qarxay iyagan ugu talagelinay meelaha ridaan oo dabatana firin meedhan iyo qaac meedhan baa ku xirmay oo qaabkii isagoo aan sidii loogu talagalay aan diyaar ahayn ayuu qarxay markaa nimanka iyagana dhaawac badan baa soo gaadhay gaadhi kaloo yuusuf wadacday iyo maxay tahay nin cabdi ducaale loon jiray cabdi ashaad iyo gurub noocaas gaadhi ay wateen oo loolan jiray gaadhiga hadraawi iyo gaadhi casaha oo hadraawi bixiyey oo si kaabi saarnaana yuusuf iyo ridihii ahaa iyo iyagoo dhaawaca ayay saaran yihiin deetana gawaadhida bay soo tutay saddex baabuur iyo mujaafar baabuur bay soo taagay markaa gaadhi kaloo loo mitori loolan jiro dhega weyne la lihaad uu wada jiray dabeetana gawaadhida markay soo taagto dhaawacii midhaa ay sitaan ayuu xasan cali abukor ilaahay caafiya waxnuusanayaa xasan waa nin aada u geesiya dabeetana xasan baa yidhi war gawaadhida dhaawaca rago ku noqdo dagaalka dhaawacna roga dagaalkana ku noqdo intayadii aan dagaalka gelinay waanu tobannahay oo difaac baan ku jirnaa dabeetana nin imika fuul kornayl oo jibiye leeyahay axmed farafidi jibiya leeyahay imika xeradan joogaa ayaa yidhi xasanow kadaa raggu hadduu soo jabo oo ciidanka soo jabo ama soo dhaawacmo lama celiye qoladan siida intan inoo badqabtee aan dagaalka gelin qolada intay dagaalka geli oo difaaca ha galaan laakiin qolyahan siida socda dheh dhaawaciin iyo wixii nabanala dhaafa tii jabiyaal qaata dabeetana difaaci baanu xidhan anagu gruubkaygii gaadhiga tegaskaa saaray ilaa 70 nin ku dhawaad baanu ahayn dee aag dheer baanu xidhan oo mooska gaadhi transtao wado nin la odhan jiray aadan dheere aadan jaacaya ayaa gawadhii tinkada inala joogta ku jirta wantu forni leabaan ugu jiro isaguna gaadhi brona oo maxay ahaytoy wada dabeetana halkaygii baanu difaacay ka xidhanayo waxaanu damcanay inaanu difaacna dee ragga markana soo dhaafaan difaqtuna soo gaadho ciidankaygana waanu sii deynana socda baanu leena iyagana dee waanu difaacaynaa waa reebaynaa ka reebaynaa haa rasaastina way soo socotaa way soo dhacaysa markiiba dhinacan orfanada iyo dhinaca saylada ayaa si xun raggii loo soo jabiyey markaa laba gaadhi
كاري سول سول كاستي كاري سول سول استي لانشر تو ستحلو مضا يي كاري هبين كي انا غو انو سارنين ان لغي روي السلبان ودي لبدي كاري بوال قرسدي الكاس بنان كاس لو قبسي كاري بقا سايو يي كاري تيار بك سارنين ان ورساس با كودا تايردا رغينا كوادي دي هر ارياسي ايا سو قاداي نين مويان نين بالكي مي مش ان aan aan diman marka ma dhaawac baan ku may waxba ma qabo oo iman doona aan dabtaalkayga baan difaaci ka xiranay ninka wax leeyahay Cabdiraxmaan Ismaax Xaxad baa leeyahay imkana waa boqor oo imka waa nin sandaladu ku jira madax dhaqameedku ku jira shirkada dabshil imka uu shaqeeya oo Cabdiraxmaan Ismaax Xaxad baa leeyahay Cabdiraxmaan Fiisal qunaanaysa ragii kale markay baabuurka halabsadeen buu isagu gaarigi gaar waay tabeetna way ku soo gaareen ba ilaahay markii dibtana geed yar buska kala geed yar ayuu kala unugtii buu aha gaariga ee waxaytay suuga ku qornay tabeetna halkiisii buu biska iska qabsay Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan galabtii dambu nooyim muuyman habeenka waa dhaxay galabnimadkii dambe labadii gaari bay mabay hirinki labadii gaari halkii ka jiiteen 16 meedo baan maanta magaalada kaga tagnay burco waa nin kor looga qaadin difaaci halkii ma barti baan difaaci kaga jirnaa wayna soo gaareen anaga gruubkayga anagoo barti difaaci kaga jira waxa xusid mudan markaan difaaci ku jireen suugayne ay horano soo gaari waayeen tabatana nin Abu Bakar Cabdi dhux loo jiray ilaahay uu naxariistay oo imkay bariidow dintay ayaa dhinacayga soo kale ay moos baan saw farfadinaa dadana dhinacayga soo kale inta saw jifsaday reer wareeyo top waa dadku ku nin soo gaaray xaloodina wuu soo socono waa qartay sanac barban yar jifsanaya rasaasuna dadasa sanu tul marisa waa barban jifsanaya inta sigaari soo tuuray sigaarkana cabo bal nimanka eeg markay soo dhawaadaan talaalkiisu iska yar jifsan horay noo soo gaari waay meeshii wax nagu noqotay yar kulayl oo cadceedina way kululaato xilli kulul bay noqotay dabatana drone naga yar dambaysaa waa hadle ay wada drone taa dambay iloon qadraysanayo halu dhiman soo jeednayo nimul bandhi baasaday waa dhoonta ay inoo inaga dambaysay har kale ina geeyburi tibaan u yar baxna tib markaan u baxnaan dhoonti saa u kalebay soo gaadeen anuu soo bilaabay arsaasti anana parti dhiban dhoonti baan difaac kaga lorsaasi baan isku ridin saasan soo falaaran ugu taaganayo waan kala fogfogna xogaa xogaa baan isu jiraa markaan aniga dhinaca bariga wax iga xigan in la yiraahdo حبا عبد القوس لنعنا وحي خيغا الا شن لخنن او كلاي ايسي موقدا رغ بدن بدا خيغا خيغا لكن لا شن لخنن انا ما كغرنايو دوخ يوسف كاين ان ليا ين ليا نوح مخايتوي سركالو ميليتريغا نوح احمد جعليه مركا واخ اسد مدن لبا نيمبا رغ وا كلا جيسن رغي ان موسك حقي ان نو كجوني ما دينعي كلا ايرساس نغي سوريديان انا ناي سو موقنا انا ايرساس كوريني laban nin baynta soo ordeen waxay ka soo wareegeen dhinaca bariga kale dabeetana geed aan waxba naga fugin ay ino soo galeen rasaasum ba chief baashan markii meel loo kasoo dhacayso siyaro bas bay u dhacdaa wiif taasi kurta war heede war waxaan idaa haysta soo dhinaca bariga laban nin intay soo yaaceen bi wax yar bi noo jiraan wayna tooganayaan ba ilaa saddex afar xabo markii ay wiif tiri ayay inaan aniga dhinaca ayga xigeeyo loorin jiray Cabdirashiid محمد حاج احمد برصابك قول كمرو جح جاح حاج احمد ايا دين رمو وها عبد الرشيد بيلا كا غداد كوا ولا ورن جيرو نيرو دون هرا وها هلكا ان مخايتو ددونكا اي كا غداد مي جيبيني وي كا دخبا اتنا وي كو دخد بيودي اتنا دي بانو غير نوقو ديكا سوي غير خيغو شاركيس بان كو خيرا مركاسان نين اسنا ليا عبد عبد الله ان تبد بالي ان كل وراسنا waa isku qoristeen ay kulo ininka qorigaana u qaad dibna u qaa oo saaro gaariga gowdhidi xagga aad dambtaala gaarsi tabatana uu ininka uu kaxay labadii nin waxa talaan ma aragno mar dhowba arsaasti hadana nagu bilaabantay ninki barigeyga xigay ayaa isku dhuftay anna markuu isha ku dhuftay buu qaa ku siiyay anna waan arkay tabatana uu istoray dhulka ku dhacay labadeedii waxaan u qaadanay in rasaastii nimankii ku dhacday
aragtida uu arkay uu qac ku siiyay dhacida dhacan anagu isriyeenayna waxaan sunni buqriyaha taba quriyaha gaara ragin way suuya labada yidiba toobaan ku niree in yar markaan u jirnay ayaa saw mid bay boodada kaga dhacday oo chabayo dhay kii kale waxa ma qabo ee uu istuuray kii kale labada quriyaha minna taa ku qabtay minna taa toob leey waxaan nagu murtiin haddii markii noo la yar fariistay labadayda boo iskaay saar lahay oo naftaa de siin weeydeen nimanka soo hordaya dabatan uu wardo markii hordi baan anagu nirsaas kurino waxa kuma dhicine ciidankiisa iyo moos ka sheeya ayuu galay sarsaasi ugu ridin kiyo dhaawac baan tulnimi horeya kor weyn baa horta halkan yaalo oo halka ku tuurayo tuuta korki weyn baan qaata dhaxan baa bay haysay ayuu dhaxantii aad ka xilatay caawe kiiba tuur tuurti wariya bal warno waxba de waa ayuu raysanayo waraysitee iska deen inuu naflacaariyadii qoryaladu taagayay ninki kala saaxiibkaayn sidmada ninki kala saaxiibkaay barsaasti ka dhamaatay markaas aan ku yiri war markaa tii qasnada ka dhamaatay wuu sitaa laakiin booshmi sitaa wuxuu sitaa rasaasi yaroo quraan ku roho wuu goa ku guntaday anagu maan labadeed kala muutaaban waanu dib baanu dabeetana u baxna waan adigu dee wax dambena nagumay soo gaadhin meesha cid kalena waxa may noqon ninkiina halkii baanu kaga tagnay waanu iska baxnay gabadhadeed mar iska fullo waanu soconay fakistiin halkii noomay soo dhaafin bartoodii bay difaaca ka xidheen sidii baanu ku tagnay waxaanu ku noqonay waxaanu ka soo duuleyo markaa dee wararka laga soo qaaday meesha la yaado cadowyura aadu yuraan dadan tagna habqan weeye ragii marba qaar bay imanay ha salaadii asr ku dhawaad gawaadhidii wasir ka baxday halka martay waxaan ka garanayay gaadhigiisa soo gaadhay dhugad ilaahay uu naxariistay xildhibaanka kala guurtida gaadhisa soo laha oo hadii jeer dagaalka ragii safka hore baa wurtu sahan jirtay marka ninkii Cabdiraxmaan Fiis ee ku sheegay geedka laga yimi ayaa 17 waa lagu daray 17 baa saxaa 17 dadina Cabdiraxmaan habeenka uu dhaxay subax labaadkii ayuu galabnimadki waliba ayuu nooyim marka halka kaartadii lagu galay burco maalinta khald bay noqotay waxa la yiri waa qorshaha inaga xumaaday dib baa la soo habeeyay subaxii dhamaana la feeliyay waxa la kala guray markii hore da shacab iyo military iyo shacab iyo wixii jabada ay toobaraba way isku jibaal ugu kala maanta sadexdan mala kala kuray qorshe ciidan baa la dejiyay waxa jooga waxa dejiyay xasan cala bukur baa jooga waxa jooga xasan kayd baa jooga ragoodayaasha jooga jabi ayaa jooga maxamed kayn may maalinta mu iman oo maqaye waxa jooga kale ninkii afraad tiro joogay afar nin oo waaweyn baa horta joogan saddex anima ka xasuusanay Jabiye Xasan Cali Bakar iyo Xasan Kayd labada Xasan ha subax baa la faylay subax markii la faylay ragga dhaxa jiradii rag dhaxoodee toolaal iyo maxay haytay ninka leeyahay maxay tahay rag fara badan kala qaasaali iyo toolaal iyo qalaabi iyo rag kale oo taliya urrad iyo de taliya ku tayaal ba jiray oo iyaguna fara badan ba jiray laakiin waa ragii waaweynaa ba sheegay korneelada ha marka dabeetana subax baan la kala faylay ciidankii baa la qaybiyey baabuurtiina sharaadka laga furay gabadhida baantii hore sharaad bay wada lahayd gabadhidan wadan gaari walba sharaadka dhulka laga dhigay gabadha sharaadka laga dhigay waa gabadhida shacabka rag baa daymi halganka keligood sheegta rag baa naf iyo maalba raaciya halganka ragaaga waa gaadiidka lahaa naf iyo maalba way raaciyaan se runtii dabeetana gabadhida baa sharaadka laga furay ciidankii waa la isku qaybiyey anigu markaa ururkan ka mid noqon ururadii sanamtay gaarka loo socday ururkaygu waxa loo dhibay jaaqlaab in leeyahay ilaahay uu naxariistay dhintay jaamac nuur muuse loo dhin jiray jaaqlaabi kuma gaadheeraa urur labaadna waxa loo dhibay qaasaali
وتلي كوتي مكا مش اللي هذا إن كا إن مش اللي قرلوت قلت له دكين إيه مكا هيستا أحمد حلي محمد عبد علي قاسالي تين كذي نقول سكابي يجونو ده تكاديت بدن بارو ده نادي رقم مركا ده مش اللي قلت لنا يا وحوي رقد يلا بكون كله با مش مراية يا تبعتنا واحد سمين ناي أبين كي والله إسكسي حضي تار بمركا اللي جيسته تار كي باللي جيسته نيا مركا تار كعبد إبراهيم اللي هذا يو نلو أنت حسن بيلوديو نما نوع عسوا تار كي شو تار كي باللي جيسته مركا تار كي وحلو هذاي أنا يي عيدك أود ويني بابور صوب عيسو تار كلو كيرسو أي تار كي اللي هو هذاي أي سودريين أود ويني برا تبعتنا ملا دوركي أيام قواعد الفول شم بابور قاعد الصباحة أو أنا قانو صارنين أو وبدينين لولا تيم حاد بس بس أي لها يمكى سويدن شو جن أبينا دو بتويل سؤال لي أني يرد على نيرة عادو ير مركا يو أيه وقاعد كان الله ين قاعد بس بس بوها إن قاعد كا نين لولا تيم بلا يرة إلهون حرستي أني سالم ليها وده أو سقول علي لبا ذا قاعد أيه وحلوها بي لبا إذا نو إلا من تدبات ما لها سامان صدق بابروتينكا وقاعد سد على قولها وجندان اللي يود يشري محمود يان لي ينير يشرين إن قاعد كلو لما توري لون يشري وليكو وين اللي يود يشري واسمان اللي يان يشري يشري إن قاعد كلو إن يوسف عدين اللي يود يشري ومركا يوسف ودا وعمية ووضن اللي عبدي عبدي دعاري ويود يشري عبدالشال لون يشري شنطة يضع بابور ميل تارك برعو تارك يمي كوريك سنة برعو لايفستوغا لايفستوغا ايانو دمعنين انو حقه هوري كاقلو لين عمارك تي ومركا حقه عيال حمال الله سعودو انو كاقلو افر بابورو كلنا واحد الله دير عيال حمال ايالو يشتكو يكا قلا يقنا انك مركا عيدا كي يقنا حواتو دولال شاعة دولال بغطة تاركي دوشي سمركا المرين صلاة عصر نصوكش ما نتورن دقال كيانو قلي شابد دون مرة الله أمرك ديد دقال كي شيرك بدون ودن تلا هركا صلاة دي آد لو إلا انتريو يعني عصر اللي تكن علي سلي دي وارمي دي كابو دي إلا رب ومسلمين صلاة دي من اللي كتكن وعي ومنتن في كسود دي من بابورتي اللي كتكن أنا قال كي كتكن أمرك هاي سلا دي عيدن كي ولي حقي برعاك مصابحين وطارك أفكي سانة شونو أي أنا ير وقيل لي شوي أيانك صباح هالكين كنت كني نقول صباح وانا وياهن وهذا البور الخير لا ما تيجي هاي حاجات كتمي كيل بنا كل شوي فقشتي ماركت مركز شوي بابور بابو تدا مرتي تانج يو شلكيال يو إفيال يو بابور بامريسة وتدا بو يدا يقار كلامه كسيو ريم بيل وانا دقاقنا كوالد بنا فلو وانا دقاقنا هذا هذا حبيلة هذا ماشو لول بنان لول بنان أو هذا هذا ميران له أو كبد دورة له هاي ها هاي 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 تبعتنا ألكي بنقولي كسيدين مر كانوا ساورة خاقني أي عيدا كي يجي الحماة سكدي الدفاع كقالي يبي يسلي أي عيدا كي يسلي مر كيبا وسكوب العبين با رصاص تيار مر كيبا نوبه والسيدين ومع كارهودي مع سوقكودي شلكيال شودي وحبايد ساوا فوفيا وانو كو قادن هذا هذا حبان ساوا سوبر بريان بابور تيدي ساسان ديكو سوقبان حقانا افر باة شوقي حقانا شم بابور ساقال باتي مكاجي ساقال بابور بان اوكي ها تبعتنا انو او سيدا او فنينسان او ان ولي قشر برخدين اي نو مقضي با تانقي با نو مقضي مركزون نقول سوري درساستي شنتي بلاب شنتي ونقول بلاب بريك لكم أخوان ولين بريك سالو أخوان هنقول هذا دهنا نقول قاري كتين عبد الناصر إن أنك شعب كها قاري كان نقول هذا الصباحي تانجي أو لقيا هاي سيدا وسلك هاي دول تاجي فالكور أنا كان غش ريدن رجعي كسرة حبيت أنا كان ريدن سيدو سيدا وقصو علي أيو تانجي والله سيدو تانجي
iyana baheen waayno ka yaaba ugu soo riday ugu soo riday jantuna de wax ku dhacay meel fog buu na dhaafay waa tuqayn wana dhaafaw ha wana dhaafaw ha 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 waa tuqayn wana dhaafaw gaariga igu nisbaba taago shanteeda baa ursaasan super yaacna gaariga kalena de waa gaari gaaban sabaxiyo de jiraadka laga furay saanu saasu cunni saasu super taago gaariga yagi taangiga xabada kaga dhacday xabad yar baa kaga dhacday taangiga naf biya dadna biya buu naga qubaya oo yar kulaad waan istaagno gaariga baan biya waan ka degnay markaa markuu taangiisa isu dul taagay ayaan ka degnay dabeetana dirramaha duurka ayaan saw dhex qaaday rasaas iyana way markiiba weebi kala jeediyana waa yaacayaan bay ismaba taagayaanba markaan waxba qabsanay eel xumeeyay baan ku tirayo iyo kaba dheere dhexdooda way meeshan ku dagaalamayna waa halkaa banaanka waana maalinta ugu dambeysa ee faqash xabad lagu rido xabad dambe faqash lagu rido koobtii laba nin baa nagaga irsaas nagaga dhacday mid koobtiiba ku dhintay inankii gaariga brownka ridayo ismaa loo oran jiray ismaaciil baa loo oran jiray ismaa magaciisa markii dambe loo soo gaabin jiray dadku waa wada yaqaanay ismo iyo nin loo oran jiray rashiid muuse rashiid muuse waa loo oran jiray rashiid muuse faarax ayaa isaguna dhaawacii ku dhintay labadaa nin baa horta lagu khatimay qof tamboo dhintay ma jiro oo islaamay halkaasaana dabeetana gaarigii suuqa ahaana tayr baa ka ban jiray markiiba tayr ka ban gelinay waxaan maleynayaa ninkii kaxeeyay inuu siciid walaacaad inuu ahaa baan maleynayaa in loo oran jiray gaarigii jiibkaana waxaa kaxeeyey nin la yidhaahdo maxamuud nin la yidhaahdo maxamuud koox dabeetana kaarihii ayaynu warsaynahnaa war waxay guba makasaa leeyay aynu gubno weli maskaxdayada dee waxaa ku duuban faqashtii dee dagaalkeedii oo kaarayaashana maanaan ka xaysan jirin waayo shidaalu ma hayno markaa dee waa cadow inaan iska gubayno sale waar guba axmed eeg nin leya baa layidhi ar ku dhufo jiib salaadii makribana halkii ku tukanay isagiina markaasuu qarax bilaabay rasaastiisina gudaha ku jirtaa dee wixiisii baa ku qaraxaya dee markaanu shidnay dee halkii aanu gabadhadeeda ka kaxaysanay anagoo dee guulaysanay oo saddex gaari oo tekhnikaa dee gacanta kusoo dhiinay waxaanu ku noqonay meesha la yihaahdo cadayuura cadayuura markaanu saa u degnay fiidkii baanu tagnay aanu saa gabadhadi uga degnay ee cashooyin yaryar iyo wax la karinayo qamadi iyo wixii la hayay dee ragga loo wado oo ay adigu koob iyo tobanadii laba iyo tobanadii ku dhowdahay ayaa burcalayd kasoo baxay wadadii bro bilig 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 war gaarigan baraa kasoo socdaa muxuu ahaa ururka iyagoo galbeed ugu xigay oo waabaha cariishyada magaaladana ku beegnaa ayaa la yidhi warordoo gaarigaasi hordaya ha dabeetana nin salebaan nibsan leyaa salebaan ismaaciil cawid burcu jooga salebaan baa ciidan kaxaystay kooxdiisa la yidhi orda togo dabeetan salaan baa ciidan kaxaystay salaan baa halkii istaagay gaarigii siduu soo biligbilig lahaa ayuu soo galay istaag waa la joojiyay markaasuu war waa cabdijaban ee war waa cabdijaban ee war oday markaa waa gaari la gurusaradii cabdi bila cabdigii way istaageenoo waa lala hadlay waa la soo kaxiyay taliskii oo halkan oo dee odayaashiio dee ciidamo seexana waa la soo jeedaayo dee raggii soo guulaystay oo maalintii horena dee rag waa soo jeay maantana waa la soo guulaystay waanu guushii halkan la fadhiy ha forgeraanahay ayay odayaashii loo geeyay dee markaasay warameen markaasay yidhi cabdicasiis uu baxay faqash waa guurtay barbaro isanan baa qabsatay alladii waa lagu kala guuray war haya dabeetana gebigeygiiba waxaanu kasoo dareernay meelii aanu joognayo waxaanu kusoo ururnay halkii taliska wardo ina ilaaliya war dalkiiba waa xore yaa dabeetana dee rag tale kama soo dhamaatay mase rag yidhaahdeen war jidgooyaan gallo oo halkaa aan ka baxno halkaa aan marno nimankii aynu meesha leyaa maxay tay wadaama gooya dhulkii aynu geli jiray aanu gallo oon hilba kala hadhno ragna mase yidhahen war yaadhehe nimankii ma qaxeen inaga daaya faraaka qaada waxaa u batay oo maxay tay fikirkoodii la qaatay rag yidhi inaga daaya faraaka qaada
marka waxna loo sheegay inuu hubki ka tageen oo ciidamadii ciidamo badan ka soo hareen oo deeyro dareernimo isku urursatay mooyane wixii kale ay bartoodi leeyihiin way taliib إني سؤال لن لكوي واتشوكتي ميكو ذا سؤالتين أسنا مهان سيكو بيدا وسؤال ما يقرشها كوبا بيدا وسؤال ما يقرشها كوبا بيدا وسؤال سوما لنشن المفلم بان لوري جري أنا قمر كانوا أولا كتر يرى كدر عيرا دانو هاين بوغ يربان لو آخر يجري وانكرانا يا نشي خبراين لوري جري و طاب رياشي كم دها إيا نو آخر يجري وذا دها مركا بوغا يرى دستور كوا عكوتا لي سوما ليرد ما وانو قبانينا ها مركا dadkana inagu waxaanu xukumeyna cadaalad baan ku xukumeyna dadka Soomaaliyeedna inay weynu sameeyeen dhamaana waxaan doonaa inay sanam ku soo wada beeran taliskaasi aad barnaa dhamaan inuu wada ridno marka anigu deergii soo run jiray garbahaar iyo mashaa san maqli jiray moogtay tabeetina waxaan soo run jiray garbahaar iyo mashaa ka soo talis yaa niyadeedu ku jirtay inaan xaq aan fog wax ka soo xukumo waanu weli cadaalad ku soo xukumo ma fahantay marka goosashadan iyo waxaan waa markii dalka la soo galay ayuunba rigi waaweynaa iyo dadka odayaasha ayuunba dhexda ka dhalatay laakiin wax qorsheysan ma hayn isaga ma taabanayn waaye 91 kadib anigu shaqadayday maxaad xaqiiq qabtaad anigu waxaan qabtay anigu markaa waxaan ku xisaabtamay inaan baruurta la faayiga maareeyo anigu sanadkii wax yar ka soo faayiday waxa kamid ah inaan baabuurta barto oo baabuurta kaxeeyo darawal noqdo markaa anigeena saaxiibnay gaariifa ayaanu wadan jirayo aniga iyo Cabdi Abdulkareen inoo run jiraan xarista bari dhowta dhintay gaarigeega marna ciidankan ugu shaqeynay marna iska xamaalana gaarigeega san iska wadana een saruntiya dhow iska macna is jiray markii dambe ciidanka qaranka ayaa la abaabulay markii ciidanka qaranka la abaabulayna ciidanka qaranka ugu horeeyay ayaan ka qayb qaatay ciidanka koofilasta xaradan imi kaalkan inooga muuqata waxa la igu daray ciidankii koofidaasta een waxa la yahay police military marka kuwaasan kama noqday haddana waa la iga soo bedelay waxa la soo bedelay madaxtooyada waxaan noqday ciidamadii ilaalin jiray madaxweyne Ciigaal xilligi uu joogay xukunka waxaan joogay 1996kii iyo 1996kii madaxtooyadan joogay een marka 1996kii waxaan joogay een military shaniye sagaashkii iyo 1996kii madaxtooyadan joogay dabeetana waxaan ka tagay 1996kii dabeeyay qadiisi markii lacagta la bedelay ee nolosha yarad kaatay ee todo markii hore waxaan la siin jiray $150 laan baa la keenay waxaan looga dhigay $700,000 ayaa laan ku noqotay $700,000 inflation baa dhacay oo gabigeediba waxay noqotay $700,000 caadi ah markaas aan anagu ويا خجل اسكيت عيلنك وين اسكي شغلتك طيب شيل بان شقي شكدا طيب شيل بان قاعد يعني مرتبه بدن ترى ولك سو نقدي